صاحب يال كسو دواد موقال كينا مانتا بلو وفلين كوحان أرغان ميل أقبو دارن كدعايو عميلا دا ميشان ناد بي أقبو دهي ديارات أيانا كودح آسان تاي برف كان دحييسا انتا كدي من قوبتان كوح علمي باريالا أيا يمي سياي ديارات دا حق أغهلان سيدو كلانا كوحدان علمي بارياشا برف كي ديارات دا كدبولنا لايسر أيا يكو خودين كدمنا وحي قدها أقلان ديارة دا آد بينا وقت كيد إن ماشا قدها اللوغالة سببتو أمكد أيي أهيد انتا كدمنا قار كميدا علمي بارياش أيا ماشا باريتان كبلاباي وحيير كدمنا وحي هلين شاي وقت قاشان ككبتن أمريكا سببتو آ شايقان وحو ككومنا بلوغ إيا قدود حديقالي مركي هوبيان وحي حقيق سدن إن شايقان او يهي قاشان كي كبتن أمريكا لكن وحي إسوي ديين سيدا أي هالكان كتميد أساقونا ما وحو كميد أهادت كي سارنا ديارة دان سؤالة بدن أيين إسكوي ديين أرنتان انتا دوادنا موقال كان وحو ديبو لابانا يا وقتي هوري هل كان وحان الوطو سيا مقالا عيدا مدى جرمالك اي قبصدين اسكرت هل كان جوكتنا وحي رادين ايان شي قديمي او دحصون سيدو اياقا كو امري امان دولو دا انتا كدبنا كومي سنقولي سن رادين تو دا سلامركينا تليها اساق لفتر كيسا وحو آدين مالك لسيقو راهب ولكلمو هل كان وحو كهلي كريستالين كبر اساقا اوق اني سن رب اهين معدن تانا وصوقاتي انتا كدبنا وداتك وحو اوشاقي انو ربو ان شايقان او باريتان كسمهيو sidoo kale taliyuhu wuxuu jabiyay kristaliinta markuu wadaadku u jawaabi waayay taadabadeedna markale wadaadka wuxuu weydiiyay meesha ay taalo kristaliinta dhabta wadaadkuna wuxuu ugu jawaabay ma garanayo waayo anigu waxba kama ogi waxa dhacaya mustaqbalka meesha ay taalo bahasha rasmiga ahna kaliya waxa ogaan kara dadka awooda qaaska leh sababtoo ah waxay leeyihiin awood iyo geesinimo ay ku xamili karaan wax kasta oo ka yimaada arinta haddana waxaa laga yaabaa dadka in dhankooda ay ka raadinayaan kristaliinta dhinaca kalena maadaama wadaadka uusan waxba u sheegin ninka isla markii taliyaha wuxuu arkay gidaar qarsoon oo meesha ku yaala kaasoo leh meel laga furi karo intaa kadibna wuxuu furay meesha wuxuuna ka helay box meesha ku jira taa dabadeedna santuuqa markuu furay wuxuu ka dhaxlay kristaliintii dhabta ahayd waxayna u ifaysay sida xidigaha oo kale haddana muuqaalkeenu wuxuu u soo wareegayaa waqti xaadirkan hal sano ayaana ka soo wareegtay dhacdada halkaana waxaanu lagu tusayaa wiilal badan oo dhalinyara intaa kadibna meeshan waxaanu lagu tusayaa wiil ka mid ah dhalinyarada oo yiraahdo Steve asaguna waa jilaaga ugu muhiimsan ee filimkeena haddana riyada uu Steve lahaa waxay ahayd inuu mar uu ku biiro ciidamada militaryga laakiin lama dooran asaga sababtoo ah uu gaabnaa aad buuna caato u ahaa asaga intaa dabadeedna Steve wuxuu la kulmay sargaal lagu magacaabo Bucky Barnes isla markiina Steve sargaalka wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ku biiro ciidamada militaryga laakiin layma shaqaaleysiinin aniga sidoo kale marar badan ayaa la ii diiday inaan ku biiro ciidamada militaryga intaa kadibna Barnes wuxuu asaga u sheegay in caawa uu shay tusi doono aad baana u farxi doontaa markaa waxaas aragtay sidoo kalena waxa awood u yeelan doontaa inaad wax ka ogaato mustaqbalka intaa dabadeedna waxay aadeen meesha sidoo kalena waxay ku raaxaysanayeen habeenkooda markay meesha tageen waxay arkeen nin la yaab leh kaasoo indha sarcaad soo bandhigaya balse baashaalkooda ayay sii wateen wax yar kadibna Steve meesha wuxuu ku arkay sawirka koox ka tirsan ciidamada militaryga isla markiina Barnes wuxuu ku yiri mustaqbalka ma awoodi doonaa inaan mar uun ku biiro ciidamada qalabka sida sababtoo ah aad baan ugu farxi lahaa hadii la ii ogolaan lahaa inaan difaaco dalkayga waxaana aaminsanahay qofna inuusan iga xamaasad badnayn arinta sidoo kalena uusan iga dal jeclayn aniga Barnesna wuxuu asiga ku yiri kuma fiicna arinta dhinaca kalena dhaqtar oo kiyaalo wato oo meesha joogay ayaa maqlaaya waxay ku wada sheekaysanayeen labadooda si kastaba ha ahaatee Steve hadda wuxuu ogaaday isla waqtigan in halkan lagu xulayo saraakiisha ciidamada militaryga si mustaqbalka ay ciidamada u hoggaamiyaan isla markiina wuxuu tagay meeshaasi uu foomka u buuxiyo laakiin ninkii dadka dooranaya ayaa meesha ka saaray asaga marar badan ayaana sidaan oo kale loogu diiday inuu ku biiro ciidamada mana jirin sabab weyn oo loo aanayn karo arinta intaa dabadeedna waxaa meesha yimi dhakhtarkii sheekadooda dhageysanayay sidoo kalena dhakhtarkan wuxuu ahaa saynisyahan wax soo saar leh intaa kadibna wuxuu wareystay Stephen si uu macluumaad uga ogaado asaga intaa dabadeedna CV-giisa wuxuu ugu dhuftay IA oo loo soo gaabiyay First Avenger ama Captain America Stephenna asaga laftirkiisa ma uusan awoodin inuu wax ka ogaado arintan muuqaalkeena xigana waxaana la tusayaa xerada tababarka ee ciidamada isla markiina waxaa meesha soo gaaray taliyaha ciidamada ee halkan ninkan korneelka ahna waxaa la socotay gabar gacan yaro oo ahayd taasoo la yiraahdo Bucky Carter intaa kadibna sargaalku saynisyahanka wuxuu weydiiyey ma ogtahay in ciidamada militariga ay qabtaan shaqooyin badan iyo hawlo adag sidaan kaaga aqbali karaa doorashadaada Steve oo ah qof aad u tabar daran inaa ku soo dartay ciidamada annagoo helayna dad kale isla markiina dhakhtarka ama saynisyahanka bombo ayuu soo qaaday kadibna gaanjada ayuu ka jaray askartii meesha joogay
joogtay ayuuna ku agtuuray askartuna markay arintan arkeen waxay bilaabeen inay goobta isaga cararaan si ay nafsadooda u badbaadiyaan dhinaca kalena Steve wuxuu u soo orday meeshii ay bambada taalay gacanta ayuuna ku dhigay haddana wuxuu rabay inuu nafsadiisa u huro si ay dadka kale u badbaadaan intaa kadibna dhamaantood aad bay ula yaabeen geesinimada xaddaafka ah ee Steve haddana Cornelka sidoo kale wuxuu aqbalay in Steve uu ku soo biiro ciidamada meel kalena waxaana la tusayaa nin la yiraahdo Red Skull kaasoo hadda baaraya awoodda kristaliinta cusub asagoo arintan ay kala shaqeynayaan saaxiibadii wuxuuna isku dayayaa awoodda asagoo isticmaalaya inuu soo saaro qalab maadaama qalabka uu diyaaradaha ka caawin doono in si xariir ay u duulaan 4 ilaa 5 maalmood arintan waxay la micno tahay inaysan wax shidaal u baahnayn sidoo kale waxa laga yaabaa dagaal kasta inay bixiyaan tamar aad u sareysa intaa kadibna aan sida uga guuleysano cadawgeena ugu dambeyntiina saynisyahan Red Skull wuxuu ikhtiraacay mashiin nooc ah kadib halgan maalmo badan qaata oo aan nasiino lahayn sidoo kalena mashiinkan wuxuu nuugi karaa tamarta kristiyaalta ub halisa ayuuna isku bedeli karaa dhinaca kalena baagi Carter xerada ciidamada waxay ka soo watay Steve ayadoo magaalada keenaysa arintaana waxay la micno tahay Steve inuu halkan u yimi si uu u arko mashiin la yaab leh uu sameeyay dhakhtarka sidoo kalena mashiinkan waxaa isticmaali kara qof kasta oo bil'aadan ah awood sare ayuuna siinayaa asal ahaanna mashiinkan waxaa loo alifay inay isticmaalaan ciidamada militariga ninka mashiinkan sameeyana wuxuu ahaa isla ninkii indhasarcaadka sameynayay ee aan ku soo aragnay xafladda intaa kadibna waxay isticmaaleen seramkii uu sameeyay dhakhtarka sidoo kalena hadda magaciisa ayaa lagu daray qalabka dhakhtarkuna wuxuu ayaga u sheegay inay aad uga taxadaraan markay isticmaalayaan qalabkan halkaana hadda waxaa daawo lagu duray Steve si uu u noqdo super soldier Stevena waxaa la rabay in laga dhigo mid awood badan si loogu diro howlo adag wax yar kadibna mashiinka wuu gariiray qalabkaana isla markii wuxuu bilaabay hawshiisa sidoo kalena Steve wuxuu ka qaylinayay gudaha mashiinka maadaama uusan u dulqaadan karin broseyskan dhinaca kalena mashiinka waxqabadkiisa waxaa la gaarsiiyey 700% haddana mashiinka wuxuu bilaabay inuu sii siyaado halka Stevena uu qaylinayo sidoo kalena awooddiisa aad bay u sii siyaaday intaa kadibna saynisyahanka wuxuu go'aansaday inuu damiyo mashiinka laakiin Steven asagoo qaylinaya wuxuu yiri waan adkaysan karaa ee mashiinka shaqadiisa hal la gaarsiiyo 700% intaa dabadeedna mashiinka waxaa la gaarsiiyey 700% haddana falaaraha way kordheen ilaa ay ka gaareen 700% wax yar kadibna qof kasta wuu yaabay markuu arkay Steve oo ka soo baxaya mashiinka jirkiisa oo dhanna murqo ayuu noqday haddana wuxuu u muuqdaa mid xoog badan intaa dabadeedna meesha waxaa yimid ninkii horey u xaday seeramka isla markiina meesha wuxuu ku toogtay dhakhtarkii daawadaana hadda waxaa lagu duray Steve si uu u noqdo mid awood badan seeramkana intii ka harta hadda waxaa qaatay ninka burcada wax yar kadibna Steve wuxuu u yimid dhakhtarkii oo aad u dhaawacan wuxuuna ku yiri waxaan ku geynayaa isbitaalka sababtoo ah adiga noloshaada muhiim ayay ii tahay aniga seeramkana waan soo celi doonaa haddana Steve wuxuu bilaabay inuu dabagalo ninka gacan ku dhiiglaha ah laakiin ninka si degdeg ayuu halkan uga baxsaday asagoo gaari kaxaysanayo intaa kadibna Steve ugu dambeyntii wuxuu isku bedelay Captain America sidoo kalena wuxuu bilaabay in si degdeg ah uu u ciirsado ninkaas halka gacan ku dhiiglahana uu baxsanayay asagoo gaarigiisa ku wadaaya wadooyin kala duwan Captain Americana maadaama uusan ahayn qof caadiya asagoo boodaya xoogna u ordaya ayuu isaga gudbayay wadooyinkaas intaa kadibna gacan ku dhiiglaha wuxuu tagay xeebta halka ayuuna doon ka raacay laakiin wax yar kadib waxaa asaga gacanta ku dhigay Captain America balse sun ayuu laqay sidaa ayuuna ku dhintay ninka dhinaca kalena Steve markuu soo laabtay wuxuu ogaaday dhakhtarku inuu dhintay sidoo kalena daawada seeramka intii ka hartay way qasaartay sidaa darteedna ciidamada militariga Mareykanka hadda kadib ma soo saari doonaan super soldier kale dhinaca kalena dhakhtarku wuxuu horay u go'aansaday Steve inuu noqdo Captain America sababtoo ah asagu wuxuu ahaa qof hogaamin kara askarta kale sidoo kalena wuxuu asaga ka karti badnaa askarta kale maalin maalmaha ka mid ahna Captain America wuxuu yimid shirka saraakiisha sidoo kalena wuxuu ogaaday saaxiibkii Bucky Barnes inuu xirtay Red Skull sababtoo ah asagu wuxuu bilaabay olole ka dhana Red Skull iyo xulufadiisa arintaana waxay sababtay in la xiro asaga meel kalena Captain America hadda wuu isdiyaariyey wuxuuna rabay inuu aado xabsiga si saaxiibkii u soo badbaadiyo iyo dadka kale ee meesha ku xiran wax yar kadibna markuu meesha yimi xabad ayaa lagu bilaabay asaga laakiin Captain America wuxuu ku dadaalayay siduu gudaha ugu gali lahaa meesha intaa kadibna markuu meesha gudaha u galay raadin kadib wuxuu helay saaxiibkii oo sariir ku xiran ninkaana miir ma lahayn sidoo kalena aad buu u tabar darnaa asaga intaa dabadeedna Captain America saaxiibkii xargaha ayuu ka furay wuxuuna u sheegay in meeshaan uu ka kaxaynayo wax yar kadibna Barnes markuu soo miirsaday wuxuu arkay Captain America intaa kadibna Captain America saaxiibkii wuxuu weydiiyey in xaaladiisa ay wanaagsan tahay iyo in kale intaa dabadeedna Barnes isagoo jirkiisa taabanaya wuxuu
ugu jawaabay waxaan noqotay qof xoog badan labadoodana hadda inay is arkaan aad bay ugu faraxsanayeen markay rabeen inay meesha isaga tagaan qaraxyo ayaa ka bilowday sidoo kale goobta oo dhan way gubatay inta dabadeedna goobta dagaal xoogan wuxuu ku dhaxmaray ayaga iyo askarta militaryga dhinaca kalena Captain America iyo Barnes waxay gaareen buundada sidoo kale Red Skull ayaa halkan jooga intaysan iman ka hor inta kadibna Red Skull wuxuu rabay inuu dilo Captain America isla markiina dhankiisa ayuu soo aaday laakiin Captain America wuxuu iska difaacay ninka Red Skullna natiijo ahaan markuu arintan arkay aad buu u xanaaqay maaskaradii u xirnayna dabka ayuu ku tuuray inta dabadeedna wuxuu banaanka keenay wajigiisa dhabta inta kadibna wuxuu kala jaray buundada arinta darteedna Captain America ma awooday inuu u soo gudbo dhankiisa wax yar kadibna ninka meesha ayuu isaga baxsaday asagoo horay u sii kaxaysanaya saynisyahankii meesha joogay waqti kadibna Captain America Barnes iyo kooxdii kale ee militariga ka tirsanayd uu soo badbaadiyay wuxuu keenay xerada ciidamada korneelka iyo ciidamadii kalena markay arintan arkeen aad bay u farxeen intaa kadibna Captain America waa loo mahad celiyay sidoo kalena xaflad ugu maamuusaya ayaa loo qabtay habeenkaas wax yar kadibna xafladda intay socotay Captain America askartii kale ee meesha joogtay wuxuu u sheegay in qariirad uu ka helay qolkii lagu afduubtay Barnes markaan rabay inaan meesha ka soo badbaadiyo asaga Red Skullna maabka wuxuu ku calaamaystay dalalka qaarkood arintaana waxay tilmaamaysaa in mar kale uu weerari doono dalalka marka waa inaan ka taxadarnaa arinta sababtoo ah dalalka kale way adag tahay inay ka badbaadaan qorshahan annaguna waa inaan dalkeena difaacnaa si dadkeena ay noogu tiirsanaadaan annaga sidoo kalena ay noo aaminaan arintaana waxqabad weyn ayay u noqon doontaa dalkeena haddana Captain America iyo askartii kale way isdiyaariyeen sidoo kalena hubkooda ayay soo diyaarsadeen halkaana Captain America waxaa lagu siiyey gaashaan cusub isla markiina asaga iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa u daatay tareen meesha marayay sidoo kalena tareenkan waxaa saarnaa Red Skull iyaguna waxay rabeen inay qabtaan asaga isla markiina Captain America ciidamada oo dhan wuxuu u diray meesha halka qaar ka mid ah ciidamadana ay gudaha u galeen tareenka wax yar kadibna Barnes asna wuxuu soo fuulay tareenka asagoo xarig isticmaalaya haddana tareenku maadaama uu meel khatara marayay Barnes wuxuu ka dhacay tareenka meel kalena waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah saynisyahanadii uu afduubtay Red Skull isla markiina korneelku ninka wuxuu ka ogaaday Red Skull inuu qorsheynayo inuu weeraro wadamo badan xerada ciidamadana Captain America askartii kale wuxuu u sheegay in goobta aan gaari lagu gaari karin haddii aan rabno inaan meesha tagnana waa inaan mootooyin qaadanaa intaa kadibna ayagoo mootooyinka kaxaysanaya waxay ka tageen xerada ciidamada waxayna sii mareen kaymo iyo meel cidlaa Captain America iyo saaxiibadiina halgan kadib waxay gaareen saldhiggii ninka Red Skullna horay wuxuu ogaa imaatinkooda halkan sidoo kalena diyaarad ayuu diyaarsaday isla markiina meesha ayuu isaga tagay laakiin Captain America ma uusan doonayn in sidaa fudud uu ku baxsado ninkan sidaa darteedna asaga iyo raggiisii waxay bilaabeen inay baxsadaan cadowga ayagoo baabuur ku ceysanaya sidoo kalena waxaa meesha yimid korneelka iyo Baggy Carter oo gaari wata halka Captain Americana uu gaaray diyaaradda asagoo gaarigiisa xawaare sare ku wada wax yar kadibna si qarsoodiya wuxuu u galay diyaaradda raadintiisa ayuuna bilaabay taa dabadeedna waxaa asaga soo weeraray Red Skull asagoo gadaal uga imaanaya sidoo kalena ninkan wuxuu gacanta ku haystay qori laser wuxuuna bilaabay inuu toogto kabtanka laakiin kabtanka maadaama uu aad u feejignaa wuxuu ka badbaaday weerarka sidoo kalena xabadihii ayuu iska joojiyay asagoo isaga dhigaya gaashaankiisa intaa kadibna labadooda goobta waxaa ku dhexmaray dagaal weyn intuusan dhulka ku dhicin Captain America Captain Americana dhankiisa mar kale wuxuu weeraray ninka dagaal aan waxba la iskula harin ayaana halkaa ku dhexmaray ayaga intaa kadibna ninkan wuxuushka wuxuu isku dayayay inuu soo afjaro Captain America laakiin kuma guuleysan arinta intaa dabadeedna Captain America asagoo ninka kor u qaadaya wuxuu ku tuuray mashiin meesha yaalay arintaana waxay sababtay in nidaamkii diyaaradda ay waxyeello soo gaarto diyaaradduna waxay bilowday inay hoos u soo dhacdo intaa kadibna Red Skull wuxuu gaaray meesha diyaaradda laga maamulayay halkaana Captain America ayuu ka soo tuuray mar kalena wuxuu bilaabay in diyaaradda uu duuliyo sidoo kalena uu jihadeeda saxo taa dabadeedna Red Skull wuxuu soo aaday meeshii uu joogay Captain America asagoo wata qorigii laserka ahaa sidoo kalena Captain America wuxuu ugu hanjabay inuu soo afjari doono asaga laakiin Captain America wuxuu ka badbaaday weerarka asagoo gaashaankiisa isticmaalaya sidoo kalena goobta ayuu isaga baxsaday gaashaankiisana asaga wuxuu u suurtageliyay inuu ka badbaado xabadihii laserka ahaa dhinaca kalena kristaliintii meesha taalay ayaa jabtay intaa kadibna Red Skull wuxuu soo qaatay bahasha kristaliintiina waxay bilowday inay dhalaasho iyadoo tamar badan soo daynaysa tamartaana hadda waxay gashay jirka ninka intaa dabadeedna meesha waxaa laga waayay Red Skull sababtoo ah wuxuu awoodi waayay in tamarta uu adkaysto intaa kadibna kristaliinta waxay ku dhacday qaybta hoose ee diyaaradda sidoo kalena way dhalaashay
dhaashay halka diyaaraduna ay bilowdo inay soo dhacdo isla markiina kapten america wuxuu yimi meeshii laga maamulayo diyaarada si uu u xakameeyo sidoo kale halkan wuxuu ku ogaaday red scale inuu doonayo inuu weeraro dalal kale asagoo adeegsanaya diyaaradan sababtoo ah diyaaradan waxa ku rakibnaa bambooyin culus iyo gantaalo rido dheer dhinaca kale kapten america wuxuu u maleeynaayaa inay san jirin wax fursada uu kaga hortagi karo arintaas haduu waqtigu dhamaadana diyaaradaasi otomaatiga waxay u bilaabin doontaa duqeynteeda halka kapten americana uusan rabin in dalkiisa uu burburo intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu nafsadiisa huro diyaaradana hadda wuxuu rabay inuu ku dejiyo saxraha uu barafka jiifo si ay meesha ugu burburto haddii diyaaradaana halkaa ku qaraxdana khasaaruhu wuu koobnaan doonaa qof kasta oo bilaadanana wax dhibaataa kama soo gaari doono shilkan markuu arrintaa qorsheeyeyna wuxuu wacay baggi carter wuxuuna ayada u sheegay si uu hawshan u qabto inuu nafsadiisa u huri doono gabadhuna markay hadalkaa maqashay aad bay u murugootay sidoo kalena waxay bilowday inay jeclaato asaga dhanka kalena waxay u malaynaysa in asna uu ka helay ayada laakiin hadda waxay ahayd markii ugu dambaysa uu la hadlo ayada ugu dambayntiina kapten america diyaaradda wuxuu ku burburiyey qaaradda uu barafka jiifa ee atlantic haddana muuqaalkeena wuxuu dib ugu laabanayaa bilowgii filinka markaasoo koox cilmi baarayaala ay jasiiradda ka heleen gaashaankii kapten america sheekadan oo dhanna waxay la xiriirtaa dhacdada xanuunka badan intaa kadibna mashiinka intay meesha ku baarayeen waxay heleen kristaaliintii isla markiina waxay yidhaahdeen haddii aan helnay kristaaliintan maxaa noo diidaya inaan dib u helno kapten america wax yar kadibna kooxdan cilmi baarayaasha waxay meesha ka heleen kapten america muddo kadib ayuuna soo miirsaday asaga sababtoo ah shilka hadda waxaa ka soo wareegtay 70 sano sidoo kalena kapten america markuu miirkiisa dib u helay hadda wuxuu dareemayaa xaalad deganaanshaa sababtoo ah wuxuu lahaa awoodda seeramka meesha asaga lagu haayayna wuxuu ahaa dhismo duqa halkaana raadiya ayaa yaalay kapten americana hadda wuxuu ku fikirayaa siduu hadda u yimi mustaqbalka intaa kadibna raadiyaha wuxuu ka dhagaystay ciyaartii ugu dambaysay intaa dabadeedna wuxuu yidhi waxaan ahaa daawadihii ciyaartan haddana siday macquul ku tahay inay ciyaartan life noqoto wax yar kadibna asagoo ordaaya ayuu bannaanka u soo baxay intaa kadibna nin ayay bannaanka isku arkeen ninkaana wuxuu asaga ku yidhi maanta bannaanka ayaa u soo baxday waxaana horey ugu fikirayaa inaan si tartiib tartiiba wax kuu fahansiiya adiga markaana waxaa laga yaabaa inaadan arrintan ku wareerin sidoo kalena hadda wax kasta waa fahmi kartaa adiga aad baana oga helay inaad tahay qof aad u aqli badan qaybtii koowaad ee filimkii kapten americana meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena jannaalkeenna ku soo biiro sabskraib dheh waa ku mahadsantahay la joogistaada